xisbiga muxaafadka ee kulmiye waxa uu xaflad soo dhaweyn u qabtay dalada Albacad oo ay ku midoobeen kooxaha ka jira degmooyinka maxamuud haybe iyo maxamed mooge waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiintii xisbiga kulmiye oo uu horkacay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbigaasi maxamed kaahin axmed iyo mas-uuliyiin kale waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa annagu maanta xuduudeeda taageero iyo caqligeegii aqoonteedaba waxaan ku taageernay xisbiga kulmiye hawyaan hadaan nahay dalada kooxda Albacad waxaa naga xaaraana saddex qodob hawyaan qodobka koowaad waa shayga balwadda la dhaa oo waxaan nahay qayb sports hawyaan qodobka labaad naga xaaraantayna waxa weeye kooxba amba dhalinyara xisbi ka soo baxday oo xisbi kasha maanta ku digo rogotay taasina waa naga xaraan waxaan ahay dad beeluni isku mowqifun haysan karaya runtii garab ballaadhan iyo cudud ballaadhan oo aanu runtii iskaashan doono isuna garabsan doono kamarna dhalinta guusha xisbiga kulmiye iyo inaynu kursiga ugu sarreysa saarno mudane mujaahid muuse biixi cabdi milleeyo xisbiga kulmiye oo aan milleeyo haddaan ku hadlayay afka bahweynta xaafadda aanay bahweyntu meel gulaatay kasoo wada jeedtaa codka iyo muuqa iyo maalka iyo magacaba idinkii ayay idinla diba taagantihin maanta annagu waxaan u baahanay ma jirno waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye oo iyagu hadalkaysta kala daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa kii inu dhaqaaqay waxaan idiin sheegayaa qoladiinan muxuu ahaa Albacad intaasoo keliya maaha qolada horseeday waxaanu soo wadnaa insha allahu qolo la yidhaahdo hidasame iyo oo kale muxuu ka dambaysa iyagana waxaa kalenu soo wadnaa insha allahu qolo kale aqoonyahana oo iyaguna aan magacooda aan sheegin aan dhammaystirno ayna halkan ka shaacinayn ayaa insha allah jeclaa waayo waa la isugaadhsanayaayo haddaan mikrofoonada ka sheegno waxa weyaan waa lagaga dheereynaya garabka dhalinyarada iminka nagu soo biiraya maasha allah ee Albacad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waanaan idin soo dhaweynayna runtii waa farxad leh degmooyinka maxamuud haybe iyo maxamed mooge wacdaraha ay dhigayaan gobolka Banjaax ka dhigayaan muddadii lixdii bilood ee dambeeyey aad iyo aad bay runtii eeno ayaa cajiib tahay markaan xisbiga kulmiye nahay maaha dhalinyarada maanta ka jirto keliya ugu yaraan 7 beelood oo ka tirsan xaafadda laba degmo iyo salaxde ayaa wada hadal halkaa uu kula galay xisbiga kulmiye oo hadda iyaguna ku soo biiray diyaarna arrimahoodii iska dhanyihiin xaaj cabaas waa gaadha waa gaari karaysaa maxaa kaliya la idinka bahaya waxa weye asluubta iyo dhaqan wanaagga ciyaareed inaa ilaalisaan waxaa la idinka bahaya inaa ismaqashaan inaa kala dambaysaan oo maalin walba ka madaxdeediina aa ka dambaysaan garoomada dhaqanka aan ku arkay waa inaa joojisaan garoomada dhaqankan ku arkay waa inaa joojisaan horumaradii keeni maaya kaas waa aragtay markaa kubadda daawanaysaan ciyaartooy markuu wax dareemo sida u qayliya iyo sida isu xakameeyaan haddana waxaa loo baahay garoomada markay ku jirtaan inay isxakamaystaan si ahay u gaadhaan dalada Albacad oo muddadan bay idinku soo qabanqaabiyey oo runtii qabanqaabadooda iyagu isugu filaaday oo abaabulkooda isugu filaaday guddoomiyaha gobolka maxamed ciidna uu in muddo doore arrintan aanu qodob qodob noola socodsiinayay horta inaan ka soo qayb galno inaa xisbiga kulmiye cududdiinna iyo taageeradiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinna ku taageertaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ay dhalinyaradaasi guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye shahaado sharafiya ay ugu talagaleen xamse jaamic xuseen star tv hargeysa